galbeedka gobolka city waxaa ka socda dagaal laysku qaaday oo aad u culus oo u dhexeeya soomaalida miyiga ku nool iyo sidoo kale canfarta oo garab ka helisaamaxara ciidanka canfarta ayaa adeegsanaya qorsho cusub waxaana la socda qaar ka mida beelaha soomaaliyeed ee dagaalkaasi awooda deegaanka soomaalidu waxba kama qaban karno ayay leeyihiin dowla deegaanka iyo maamulka mustapha cagdar iyaga oo dhanka galgarab siinaya waana dad kala qaybsan oo aanu diyaar u ahayn in ay kala dambeen yeeshaan mustaha cagdar waxa uu go-aansaday in galbeedkan gobolkan city la yihaahdo aanu waxba laga weydinin dhulka waxa uu ka tirsan yahay deegaanka balse dadka waxa ay kasoo jeedaan jabuuti waxaa colaada hurinaya wa ismaaciil cumar geelle oo doonaya in canfar ay kwaa ka muquusanto dhul aanu midka jabuuti ahayn oo ay raatadaan hubka iyo taageero dhaqaale ayay jabuuti ka helayaen canfarta ismaciil cumar geelle waxa u cad xukunkiisa in sanadaha soo aadanba uu sii jiro ama uu sii joogo odayaal beesha ciise ah oo la kulmay ismaaciil cumar geelle waxa uu si cad ugu sheegay in dhulkooda u yahay jabuuti galbeedka city ayna leeyihiin canfar halkaasina loo banayn doono oo ay awood u sheegan doonaan waxgaradka beesha ciise tala farahoodu waa ay ka baxday dagaalka in la joojiyo iyo in toos dagaalka loo galo ayaa weli laga sugayaa wax jawaaba lagama hayo ayay leeyihiin siyaasiyiinta gorfeeya siyaasadda dadka reer guraga ah ee dagaalkan ku dhimanaya dhinac walba gurmad ayay aya wa di u baahan yihiin oo ay dalbadeen waxaana soo gaaray dhibaatooyin dhimasho dhaawac burbur hantiyadeed iyo sidoo kale dhaawacyo culculus canfar waxa ay doonaysaa sidoo kale baa la leeyahay in ay sii labajibaarta awoodeeda iyada oo jabuuti ay ka soo dhammaadeen sidoo kalena waxa ay darafyada magaaladu yihiin kuwa raba inay degaan waxaana ay ka degayaan beesha ciise taas waxaana caqabad ay ku noqotay canfarta dhammaanteed waxayna doonayaan in hal dhinac ay mariyaan beelaha ciise la yidhaahdo etobiya wax matalaada oo ay ku qanacsan yihiin kuma lahan canfarta halka jabuuti ay maqaar saar ka yihiin waxaana awooddooda lagu ciilay ayaa la leeyahay in aysan haysan dhul ballaaran oo ay degaan oo ay ku qiimeynayso dowlada etoobiya maadaama dhulka ugu badan ay dadka kala degaan fursadda canfarta ay heshay iyo sidoo kale waxa uu u fududeynaya galbeedka city inala wareegto ayaanan ilaa iminka la ogeen deegaanka soomaalida iyo guud ahaan soomaalida dhulkeeda waxaa kale irdheeyay ayaa la leeyahay qabyaalad gobolka city guud ahaan waxaa dega beelaha la ysku yidhaahdo irar samaale kuwaasi oo garab ka waayay beelaha daarood ee deegaankan ku xoogan mustafo agder waxa uu waxba ugu qabanaynin galbeedkan waa qabyaalad darteed

aqoonyahanada deegaanka ayaa qaba in galbeedka gobolka sidkii dadka kudawaa ku dhammaanaya mooye in aanu la difaaci karin sababta ayey ku sheegeen in kala qaybin bulsho ay deegaanku ka jirto oo ay dabada ka riixayso etoobiya kaalinta jabuuti ee galbeedka ma yahay mid waaqici ah ama waqtiga loo baahnaayimi sidee ay ugu qayb qaadan kartaa awood militeri mise mid dhaqaale doorka etoobiya muxuu yahay waa la isweydiinaya waxaas oo dhan oo dadka ayaa jawaab u baahan jabuuti dagaalka galbeedka kama qayb qaadan karto ismaaciil cumar geele wax dan uguma jirta siyaasada jabuuti ayaa ah mid dhexdhexaad ah labada dagaalamaya ciiseya canfar ayaa wada dega waxaana laga cabsi qabaa haddii ismaaciil cumar geelle uu taageero beeshiisa in jabhada hubaysaninay kabiaabw jabhada hubaysan ay ka bilaabmi doonaan jabuuti cabsidaas ayuu qaba halka uu taageeri lahaa beeshiisa waxa uu si dadban u taageerayay canfar oo hubka ugu badan uga imaanaya jabuuti garabna la siinayo ismaiil cumar geelle ayaa lagu eedeeyey falalkaas iyo dhacdooyinka noocaas oo kale ah in isagu mas-uul ka yahay taas ayaana dhalisay in durbaba la ysweydiiyo ama layska su-aalo waxaa hadda ka soconaya canfarta أبي إسوع رالي يوكيه سلم إذا عقد الأيار هالكاه كه أم حارضي أيه يدنا taageersan ta ta in soomaalida la xoogo ismaaciil cumar geelana warkiisa oo cad yahay oo waxauu yidhi canfar ayaan taageerayaa inta aanu anigu qabiilkeyga taageeri lahaa oo jabuuti jabhada ay ka aas aasmi lahaayeen canfar ayaan garab siinayaa oo aan ku taageerayaa in ay iyagu dagaalamaan dhulka soomaalida ee galbeedka gobolka sitina ay qaataan taas ayaa durbaba dhalisa shaki weyn oo arintan la xidhiirta waxaana dhacdooyinkaasi durbaba lasoo wariyay inay yihiin kuwa saameyn tooga kuleh haddii deegaanadan galbeedka siti la yihaahdo ay canfari qabsan weydo dhulkeeda ayaa yaraanaya miisaanka ay ku leedahay etoobiya kuma yeelan doonto oo waxaay joogi doontaa boos hoose waxaana hadda qorshaha ugu ballaaran uu yahay in dhul weyn la qabsado oo ay jabahdaan hubaysan ay qabsadaan kadibna ay soomaalidu meesha ka saaraan si ay uga xisaabtamaan ama ay ugala gorgordamaan dhulkan maamulka etoobiya oo ay wax kaga soo dhacsadaan canfarta wayaane afar iyo labaatankii saaci lasoo dhaafay xaalada magaalada muqdisho ayaa ahayd mid allowsahala waxaana degmooyin dhowra lagu dilay in ka badan toban qofood ciidanka booliska soomaaliya gaar ahaan qaybta guud ee booliiska gobolka banaadir ayaa dilkii maanta ka dhacay laamiyaraha soobe ee muqdisho kaasi oo uu askari ka tirsan ciidamada dowladda uu ku dilay wiil dhallinyaro ahaa oo darawal mooto ahaa war ka soo saaray قرار کسوا به حتی از کعبت گود بولیس که گوار کبند را یا وحشگوش های گی این عینا کبولیس که گارهان کو وسلگ دگم دو دجر ای سوق <applause> قبتن از کریک دل ک جسته عینا کبولیس کسوا مالیات گارهان عینا مدا وسلگ دگم دو دجر ایا قبته از کریک کتر سنا عینا ک دا اویل دنیا را ها و کم دا کو کوش قایست جدید ک موت بجات کل یا قانو کدیله واحد جنرال داوود اگر کلامی را سوپه دو دجر ایا لویی رقرا taliska ayaa sidoo kale sheegay in haatan uu socdo baaris dheeraad ah oo ku aadan eedeysanaha islamarkaana la horgeyn doono maxkamadda cadaaladda u leh ciidanka booliska soomaaliyeed gaar ahaan taliska guud ee qeybta ee gobolka banaadir waxaa ka go-an in dhacdooyinka noocan oo kale ah uu iska saaro mas-uuliyad gaara si shacabka dhibka loogu geystay helaan cadaalad ayaa lagu yidhi qoraalka dilka kadib waxaa goobta isugu soo baxay shacab fara badan iyo darawalada kaxeeya mootooyinka waxaana ay isugu yimaadeen goobta dilka uu ka dhacay oo ahayd soobe ilaa kilomitr for kuwaasi oo dibadba xabashaha ka dhigay halkaasi waxa ay ku qaylinayeen ereyo ka dhan a ciidanka dawladda soomaaliya oo inta badan shacabka dhibaato u geysta dibadbaxyaasha ayaa xilligaasi dalbanayey in lasoo qabta askarigii ka dambeeyey falkaasi si loo hor keeno cadaalada loogana qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan dilalka loo geysta darawalada kaxeeye mootooyinka ayaa muddooyinkii dambe waxay ku soo badanayeen magaalada muqdisho iyadao oo fiidnimadii xalay ahayd isrisaaseen dhex martay ciidamo kaho tirsan dowladda soomaaliya oo ka dhacday isgooska sinai uu ku dhintay darawal moodobajaaja iyo dad kaloo shacaba oo goobta ku sugnaa xaaladda amni i magaalada ayaa faraha ka sii baxayso waxaana shacabku ay dalbanayaen inay helaan cadaalad iyo sidoo kale amni buuxdo maadaama dowladdu loogu baaqay inay wax ka beddasho arrintan madaxweyne xasan shekh maxamuud ayaa lagu eedeeyey in inta xafiiska uu imaan ka hor uu ahaa mid u hadla bulshada soomaaliyeed laakiin markii uu xafiiska galay u noqday ninka dhibaatada ku haya bulshada soomaaliyed dowladda oo aanu muddo sanada jirin ayaa waxay hadda u muuqataa in shacabku ay naceen oo ay ka soo horjeysteen maadaama dhibaatada ugu badan ay ku dhacayso shacabka soomaaliyeed gaarhaan kuwa canshuurta laga qaado ee dhibanaha u ah dhaqaalaha dowladda ay hesho إذا ماذا كي يكون نبض سجدة يسردون كقرن كصومالية أيات دور جاره رصيدان وكل واحد يشجعن إن أي وضان هول جلية يكون حقيقينا يا نمانك جودة مجلة عاصمة المقدسه وحنا سيدان وكل دور جاره رأي لقب تدل يا رب ضن أو كثر سنة إذا ماذا الدولة أو دلي درا ولا موت يسدو كل هذا شعبة من جرت لا يمكنك إن أنت ضب ضن أي كسر مقدان محكمة أما عدالة ده جودان سحب هالك سينو كسر جب جبيننا وركنا تاني <applause> قابتك له أنت ينكو كل مدورنا بتجليو كل مدورنا